wasiirkii hore ee madaxtooyada Soomaaliland siyaasi maxamuud xaashi cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xanuunka COVID-19 ee dunida daafaheeda kala duwan ka qarxay waxaanu sheegay Soomaaliland iyo waxyaabaha looga baahan yahay waxa uu wasiirku soo jeediyay koob iyo 10 talo oo uu arkay in wax lagaga qaban karo xanuunkaasi aanba Soomaaliland kaga digtoonaan karto maxamuud xaashi cabdi oo arrimahaasi tilmaamaya ayaa hadalladiisi waxa ka mid ahaa waxaan ganacsatada jaadka iibisa ku bogaadinaya dareenkii shalay ka soo baxay markay la kulmeen gudiga heer qaran ee ka hortagii la dagaalanka cudurka COVID-19 waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan soo dejinta qaadka muddadan iyo marxaladan adag qaadku wuxuu qayb weyn ka yahay wuxuu qayb weyn ka qaadan karaa fididda cudurkan sidoo kale wuxuu inagu yahay dhiigbax dhaqaale oo aynaan awoodi karin adduun lacag adag buu mar walba inaga rabaa marxaladana lacag badagu badan heli mayno sidaa darteed xukuumadda waxaan kula talinaya inay ku dhiirato inay joojiso qaadka ganacsatadana ay ku qanciso iyagoo ka duulaya dareenkoodii shalay ee wanaagsana in la hakiyo lana joojiyo dhammaan duulimaadyada caalamiga ah muddo gaaban kuwa marka laga reebo kuwa gargaarka iyo gurmadka caafimaad inoo sida ummad waliba waxay eegtaa danteeda marxaladu markay adkaadaan ee danaa ummadaha kale ma eegaan waxay maraysaa yaan nafsi maanta cashar waxaa inoogu filan tabihii fiicnaa iyo tallaabooyinkii qadhaadhaa ee ay qaateen dalalka qaarkood hard and bitter policy waxaa ka mid a dalalkaa badbaaday ama khasaarahooda yareeyey ee tallaabooyinka adag qaatay ee isxakameeyey ee dunidana iska xakameeyey iyona isxakameeyey dalka shiinaha cudurkani ka bilaabay waxaa ka mid a waddanka Thailand oo 13-kii bisha qof dumari ka tagtay magaalada Wuhan oo cudurka geysay ilaa maantana khasaarihiisu yaryahay waxaa ka mid a dalka Japan oo 16-ka bishii lixaad qofkii ugu horreeyay Wuhan ka tagoo geeyey maantana dhimashada Japan aynu ognay sida u yartahay waxaa ka mid a South Korea waxaa ka mid a Hong Kong Taiwan waddamada noocaasa Philippine inaynu tallaabooyinkaasoo kale qaadanno geesinimada leh ee ismaqalka leh ee dhaqanka urursan leh baynu u baahanna dalalkii isdhigtay dhaawac badan baa gaadhay xogaal baynu ka nahay waxaynu u baahannahay in kontaroolada magaalada laga soo gelaya magaalooyinka gobollada iyo degmooyinka waaweyn in la dhigo adeegayaal caafimaad oo xumad baarayaala sidoo kale waxaa habboon inaynu dhegta u raarinno waanada iyo wacdiga culimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee xaaladan ku aadan ummad ahaan inaynu si wada jira isaga kaashanno dagaalka ka dhana cudurkan dilaaga ah walaalayaal ummadaha gobtaahi ma aha kuwa kala ta faraaruqa xilliyada adag balse waa kuwa isku tiirsanaada iskuna tashada xilliyada adag walaalayaal maanta waxaa cudurkan ka soo doogi kara ama ka dabaalan kara duruufahan adag ee uu keenay qaran adag uqura sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaynu muujino inuu nahay ummad adag oo isku duuban oo isku dareera oo isku dan ah dhinaca kale waxa uu bulshada Soomaaliland ugu baaqay in gebi ahaan bala aqbalo lana raaco awaamiirta ay soo saarayaan guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Soomaaliland waa kan mar kale isagoo baaq u diraya bulshada Soomaaliland waa lagama maarmaan mar haddii dalkeenna kaysaskii ugu horreeyey sida ay inoo xaqiijiyeen guddigeenna heer qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkani inuu labadii kays horreeyey Soomaaliland lagu arkay inaynu iswacyi gelinno oo isbaraarujino waa lagama maarmaan waxa aan ku talinayaa bulshada Soomaaliland kula talinayaa inaynu u hoggaansanno awaamiirta go'aamada iyo tallaabooyinka ay ina farayaan guddiga heer qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus waxaa kale oo lagama maarmaana inaynu u dhaga nuglaano dardaaranada digniinaha iyo talooyinka howlwadeennada caafimaadku ina siinayaan maxamed cali xaashi telefishinka badda cas magaalada hargeysa